muddo laba bilood ah oo u xidhnaa xukuumadda Soomaaliland tafatiraha Hon Cable TV Cabdiqaadir Cuday ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja uu u maray soo deynta tafatiraha Hon Cable TV Cabdiqaadir Cuday. Waxaa halkan maanta aan doonayna inaan ka cadeyno runtii in wariye Cabdiqaadir Suleyman Wacays Cabdiqaadir Cuday ku magac dheer taftiri Hon Cable TV ahaa muddo laba bilooda xidhnaa oo ay daraad maxkamadda gobolka Maroodiis xukun ka soo saartay dacwadiisii ay hal sano iyo 3 milyan oo ganaax ah in sidaan shalay codsanay ama dalbanay aanu runtii ka mahadnaqayno in xeer ilaalintu gobolka Maroodiis ama xafiiska xaraanta guud ee qaranku uu aqbalo baaqayga ahaa in ay ka noqdaan in ay dacwadaasi sii socoto oo maxkamadda rafcaanka u gudubto falilaahi alxamdu waanaga aqbaleen maantana waxay qoreen qoraal rasmi ah oo runtii ay dacwadaasi kaga noqonayaan in wariye Cabdiqaadir uu soo baxay oo aanan imika xabsiga ka soo deynay waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhameeyo anagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqay inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado haddana in badan waxaa dhacda iyadoo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo dee qaladaadka dhaca runtii haddana in sharciga la isku adeegsa ama in nidaam sharci darro ah loo maro inay xadhigga saxafiinta runtii horena waa uga dignay iminkana waa ka digaynaa waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto runtii isagoo banaanka jooga dacwadiisa la qaado sida shuruucda dalku ay dhigayso tababaraha ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku madanayaan sidoo kale xukuumadda waxaanu runtii horena ugu baaqnay iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada mas-uuliyadda ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiinta Soomaaliya ha dabcan dee xeraantu iyada xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka iyana xaqaba u leeyihiin abiil qaataan marka shalay inay abiil ba qaadatay inay xeer ilaalintu wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka waana ta sababtay maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo waana taan ugu mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi in aan abiil maxkamadda rafcaanka aanay arrintaasi gelin Cabdiqaadir Cuday tafatirihii Hon Cable TV oo maanta xorriyadiisii helay ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee uu kula kulmay jeelka hadii xarigana wuxuu qadar ilaahay noogu talagalay qof waliba qadarkiisa ma dhaafaya ruuxaantii aniga waxa la xidhay anigoo shaqadeeda waajib kaga gudanaya sifo sharci darana la igu xidhay laakiin sawal alxamdulillaah dadaal farbado la sameeyay in la soo daayo maatana xurriyadeeda aan haysto xukuumadda waxa ku codsan lahaa uu xarigu ma xuma laakiin saxafiinta loo maro sifo sharciya isagoo banaanka jooga dacwadiisa lagu soo oogo meel ma tagayaan waxay ka shaqeynayaan wax weeye waa toosintii xukuumadda dhaliyeeda shaqadeeduna waxa weeye waa inaan wax toosino in aanagu wax burburina maaha xaqiiqatan intii aan ku jiray CID-da si fiican baa layla dhaqmay weliba hawsi badnaatay intii xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faisal Xiis mar walba way naga warhayn jireen waa ku bukooday meesha xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen dhaqtar way geeyeen taliyaha ciidanka Bileyskuuna soo buuqanayay mar walba inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleen iyo sasba laga qabi jiray laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa la dhaqmi jiray waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii Bileyska waxaan rajeynayaa in markaa dowladda iyo saxafiyiintu si fiican wada shaqeyn doonaan Axmed Aarnuux Nasab ka Star TV Hargeysa.